kulan wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan yar aan idiin iftiimiyo ama mawduuc yar aan ka hadlo, inkastoo aan jeclaysan inaan sidan ama xaaladan aan uga hadlo. Hadda ka hor, wixii anigu aan ka hadlayay oo dadka qaar ay u haysteen maadeys ama cid kale inay ku dhabar taabatay, ama inaan ka hadlayay kaftan, ama inaan ka hadlayayba waxaan anigu shactiro ku raadinayo, baa hadda dul huganaysa ama ku dhacday hooyooyinkii iyo hablihii lama taabtaanka iyo barmagedada. Hargeysa waxaa ka socda, ma waxaa hadda ka hor aan ka digayay ama aan ka hadlayay waana sababtan u lahaa dadkaygii xerada xabsiga ku jira. Macnaheedu maaha xerada xabsigu in xero yar qof lagu soo xidho saa ugu jiraan, laakiin hargeysa iyo Somaliland waxaa sawirkeeda marka sawir laga bixinayo lagu tilmaamaa xabsi dusha ka fog. Waxaa taa u daliilah 8 askari ee beerka uga baxay inanta iyo hooyadeed wada garays oo la wada garanayo, hooyadeedna weliba siday ugu maqaalada ah ay hore ugu soo shaqaysay Somaliland oo ay ciidanka ka tirsanayd oo xoog de maaragtay ay uguba soo shaqayso qofka ciidankii nafur weeye. Wada garaysna waad wada garanaysaano muddo fara badan bay ka mid ahayd warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, dadkeeda u adeegaysa u shaqaynaysay, weliba dadka maaragtay iminka dadka dhiban oo caawin u baahan baan arkay iyadoo dhowr milyan jeer dadkaas soo gudbinaysa oo caawinaysa. Laakiin askar aan na haynin, oon edeb lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon ixtiraam lahayn, waa gabadh aan garanayn oo waa hooyo aan garanayn ayaa maaragtay jir dilay. Warnimo kuma mas bay dilay, mas inay dilayaan waxaan ahayn, warnimo kuma gaala. Gaalada ka naxariis badan, gaalada baa ka naxariis badan. Gaaladu markay ku xidhaan safaari, cunto safaari garaysanayo, shaah mool garaysan bay ku keenay. Inantaa weliba waxa ay ku jirdileen sida dadka goobjoogayaasha ahi ay sheegayaan, oo Sheekh Xamse Cumar ku joog ka mid yahay, waxay ku dileen meel baarkin gaadhigeeda ay diganaysay buu inan askariya oo dhallinyara oo ku yidhi ka qaad amar buu ku siiyey. Way socoto way ka qaaday meeshii wuu ka daba tego amar kalu siiyey. Waxay ku tiri halkeen dhiga cay buu bilaabay wa cay. Laga yaaba askarigu inuu jeclaa inana tula hadasho de, laakiin sida hadalka looma raadiyo. Intaa markay ku tiri wuxuu amar ku siiyey askartiisii in gabadhii la qabtay 8 nin iyo gabadh askariyada 9 baa inantii hawada ula baxay. 4 nin baa inantii ku fadhiistay, 4 nin baa inantii ku fadhiistay. Waa 4 askari tiriskeeda xidheen, cashuurta laga qaaday biishadan oo lagu geliyay. Markay ku fadhiisteen 4 waa u hayaan, 4 waa ku fadhiyaan. Anigu cilmiga laga dul qabanayaa garowaan. Waa la garaacay, waa la jirjilay. Wajigeedii ma garanaysid, iyadii ma moodaysid. Halkan waxaan ku leeyahay nabar kaga yaala xad moodaysa in calaamad sumad lagu dhigayay nabarada wajigeeda gaadhay. Hooyadeed oo askariyada gaadhigii ka soo tagtay waxay ku tiri war anaguba ciidan baan ahaa oo askariyad baan ahaa oo qarankan waan u shaqeeyay, inanta iga dilina iyadiina waa la soo qabtay. 4 kale iyadana maaragtay garaacay oo jirjilay oo maaragtay weliba waxa aan ogahay in maamada dhashay hoodo ay muddooyinkii u dambeeyeyba dee qof maaragtay isaguba qof weyn oo xaaladiisa iyo xanuunkiisa isbitaal la tegayaba waxaa jug kala madaxa laga soo gaadhsiiyey, dhib kala la soo gaadhsiiyey, waa la garaacay, waa la dilay, dharkii bay kala baxeen. Cawradii hooyada ahayd iyo inanta ahayd waxaan ku leeyahay looma aabe yeelin, ee inta la tumay oo la garaacay baa la qaabiyey. Iyadoo la qabay waliba nimankii timaha jijiiday, iyadoo timaha la jijiiday waliba la xaday. Halkiibay haddana ugu xidhnaayeen, halkiibay haddana muddo kale ugu jireen 24 saac.
ninka telefishinka hooba ay ka shaqeyso xukuma oo sayid la yiraahdo oo guddoomiyaha ka ah baa isiriha bal inantiinta qofka u shaqaynaya waad booqanaysaa moogta booquu isiri tan baa ku dhacday uu isagoo ka sheekanay yacnihii waxaan askar maaha askar maaha askar maaha waa waxa aad arkaysaan iyagana khaladku ma aha dhibkuna iyaga ma aha ee watal iska meeshan haysta waa waxaan waddanka loo doortay waa caqligu ku shaqaynayaba iyaguna ku shaqaynaya wataa hablaha jiidanaysa dabadeedna dad fara badan maan arkii lahaa maxaad ugu adkaysan weyday maxaad adigu joogi weyday maxaa lagugu filayma ilaahay baan idinku dhaariyay ma ninka hooyo iyo inanteed ma ninka hoodo iyo hooyadeed diin waayey ee intuu qaawiyey bannaanka afar afarta intay dhakada uga baxeen garaacay oo jirdilay oo wejigeedii sidaa u galay billaahi baan idinku dhaariyay anigoo nina maxay halkii istaagi lahay maxaan ka sugay ilaahay se waxaan ugu xamdi naqayaa maanta hoodo iyo hooyadeed inantaa iyo inanteeda anigu maanta inaan markhaati ka noqon oo aanan joogin goobta askarigu dhakada kaga fulfulaya oo uu ku jirdilayo oo uu intuu beerka kaga istaago uu maaragtay wejigeeda sidaa igu gelayo ilaahay baan lagu mahadnaqaya inaan halkaa goobjoog ka ahayn aanan jooginna kana tegey waana sababtaan ugu tegey iyago oo hantideedii haysta oo waxaan uga huleelaan nagu tegey ma daawan karayo hooyo iyo inantii waayo hooda waa walaashayo kale hablahaygii iyo hooyadii oo la jiijiidanayo oo askari dhakada ka saaran yahay ma daawan karayo dulmiga iyo dulinimadaana nin markhaati ka noqon karayo oo daalacanaya oo intuu dhegaysta maaragtay qoslaya oo heeganimo iyo hayb iyo qabiil ugu sacabtumaya noqon karayana meyi allana nacdal haygu rida haddaan dulmigaasoo kale intan daawdo hooyo iyo inanteed oo sidaa loo jirdilayo oo loo dilayo oo loo dulminayo oo inan yaroo askari sheeganaya uu dusha ka saaran yahay haddaan daawdona alla nacdal haygu rida war markhaati ka noqdo oon weliba anigu aan dhaqaalaha siiyo cashuurta weliba anigu aan siiyo uu sidaa ugu dibirsan yahay sidaa ugu dibirdhacsanayo ama haddiiba aan ugu sacabtumo aabbahayna ha noqdo ama walaalkayba ha noqdo ee inanka waxaa samaynaya ama inanka meesha haystee madaxweynaha isku sheegaya la doortay oo weliba dadkiina yihiin dadkii hargeysa iyo qarankaba u shaqeeyey haddii somalilandu ay hiin leeday ama hargeysa ay hiin leeday bal waa taase hooda intaysay u shaqaynaysa hooyadeedna intaysay u shaqaynayso askariyad bay soo ahaydeen bal maanta maxay ku hayaan maxaase laga filan karaya halkeesase loo socdaa kaana la jiiday waxba kamaanaan qarin waa kuwa gacmahayagii diirku saa uga tegey yaad arkaysaan waanu la hadalay dhabankayagii wakaa aad arkaysaan dadku xalay kaa madow unbay inta badan fog iska saarayeen laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye marka la leeyahay maxaan ku dhahdaayey qaranka iyo muwaadiniinta qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato laakiin anigu aabba malihi hooyaday agoonnimi igu soo korisay way xanuunsanaysaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilb lagu garaacay madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar halkii kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka ku sii dhexayay gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiistasa loogula dhaqmo waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn nabarada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkay la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey cajaladii wataa waxaan kugu yidhi xaggaa ma eegi karo xaggaa ma eegi karo ilaahay awooda la igu og waa laysoo egay doctoorka lafiisi baa laii diray doctoorkii lafaha waxaan kugu yihi gaboosaa layla kulansiiyey waxaan kugu yihi yacnihii ma dhaqaaqi karayo imikadaasaan dhaawacii ka xumahay waxdii marka habeenkii markaa saujifii habeenka caawa isu ka yimid cadceeda ilaaha soo saaraan ku dhaartee toban jeer baan xalay ma tagay toban jeer haddaanay ka badnayn markayga horena waan xanuunsanayay waxaan haddaba idiin sheegaya meeshan cadaalad ma jirto
halka nalal galay oo biigi sharci gu yaalay buugu dhex yaalay buu dawladda samiyana dumar ba ayna arinkeedu haynin waxaan dumar ba ahayn mana dhaafi kareynin halkeedu meelo xabsi ba ka talaabi kareyn waanu xabsi mooy wax kale meen la garaneyn dulqaadkeedu meenu dumarnimada ugu xushooda oo waa gabadh aanu garaneyn hodo iyo hooyadeedna waan uga tacsidanaya dhibka soo gaadhay hadda ka hor baan anugu aan arko aan ka tegey waana faraxsanaho ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaanan hooyo iyo hoodo midna aanan anugu maanta aanan u joogin dhibka laydin soo gaadhay iyadoo laydin jiijiidanayo nusqaan bayse ku tahay inta dhallinyarta ah ee hablo iyo inamo leh ee hargeysa ku sugan ee soomaalilan ku sugan ee idin daawanaya qoslaya ee xaadirka ah ee berri taariikhda ku geli doona waa kuwii kuwa daawanaya taa markan intaan kaga gudbo waxaa iyadana xalay hotel hargeysa ka degneed loogu dhacay hooyo ama maamo safiya tusmo oo maamo soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed oo la wada garanayo hooyo asturan oo jeclahay oon jeclahay aniga haddaan hablo dhalayn hablahaygu ay ku daydaan oon jeclahay hablaha soomaaliyeed oo dhan inay ku daydaan oo aan ku xidhanay oo ixtiraam iyo muxtarim mudan bay haddana xalay tolo lagu dhacay hoteelkeedii oo ciidan ay ugu dhaceen oo xabsiga iyadana ay u taxaabeen sida igu maqaalada ah laakiin xorriyadeediba muddo de markay saldhiggii u hoyto lintii loo qoshay dib xorriyadeedu maasha hooyadaa waxa alla wax lagu weeraray ama wax lagu xidhay ama wax loo geystay ma jirto waa hooyo soomaaliyeed laakiin boosiyada ugu dambeeyey lasoo dhigay waxaan arkay iyada oo hotel hooyadana maraykan ee degatay moogta iyadoo meel hotel fadhida calankii buluga haysta calankii soomaaliya ayay haysatay sidaan filayana calankaa buluga ah ee gacanta ku haysata uun baa laga raacay saq dhexe bal haddee kuwa saddex waa hooyo saq dhexe baa loogu dhacay hoteelka bal gabadh hooyo ah oo haween ah oo huruda oo hoteelkeedii joogta qolkeedii ku jebi bal armi qaawintahay qolkeedii ku jebi ugu gal soo kaxayso soo qafaalo oo haya askari maxaa ku xidhay waan yaabay lalalaadsan iyadana saldhiggaa la dhigtay wax lagu haystana ma jiraan wax lagu qabsadana ma jiraan aan ahaynta haddii inuu laga raaciyo weliba taana ma hube haddii inuu laga raaciyo waa ina calankaas ma lahayso hadda ka horna waxaa lagu xidhay magaalada burma waxaa laga soo xidhay gabadh calankeeda buluugaa ku gogolatay sariirteeda tan waxay dhacday marka aniga hadda ka hor sheekada waan ka hadlay xogba marka radaxa lagu yidhi gabadhan waa budlander budland bay joogtaa oo maba haba sheekadan waa fake markii dambe oo aan saxisidina oan ciidankii la xidhiidhayna carjuuq dheh inaan kii codka gabadha ka duubi inay hargeysa ku xidhantii xaqiijiya oo weriye ahaana xabsiga loo taxaado anigana arkee sariirteeda lagu xidhay bal dawladdan dumarka sariirahooda eegaysa bal dawladdan hooyooyinka hotelada ku dhacaysa bal dawladdan maaragtay hooyooyinka iyo hablaha birmagedada ah waddada ku jiidanaysa ku qaqaawinaysa bal halkee u socotaa halkee ayay u socotaa anigu waxaan ka digayey ama waxaan ka hadlayey ama waxaan lahaa waxaasaa ka jirana intaa iyo in ka daran oo qarsoon oo jirta baa jirta ma fahamtay hadda mayla garateen haddaad u haysateen inaan kibir iyo dibradhacsi anigu aan ku jiray waad ila aragtaa aniguna mid mid aan doonayaa inaan uga hadlo wixii igaga dhacay hargeysa iyo intaan u joogo iyo runtu waxay ahayd anigu inaan khaldanahay oo nin waalan aan ahay oo aan hargeysa caasi ahay ama soomaaliland caasi ahay ama aan ahay nin dadkiisii iyo dalkiisii caasinaya iyo inaan ahay qof dulli iyo dulmi diidayo oo runta sheegaya ila ilaahay baa laga cabsanaya meel kale lama tegaye dadkaa markhaati ka furay maanta waxaa hargeysa ka dhacaya waa waxaa iyo wax kale oo qarsoon oo aan laga sheekayn karaynoo ka yaqyaqsoonaysa marka maamada maamo safiyana waxaan leeyahay xaal qaado hargeysa waa hargeysa hadhwanaag waa hargeysada hoyga fanka waa hargeysa maaragtay nabadaysan waa hargeysa xurmaysan waa hargeysa dadka sharafta oo soo dhoweysa laakiin maanta hargeysa korneyl ciilan oo ciilqaba ah oo waan cad goosanaya un taagan oo isagoo askarta yaryara jirida amriyaa jiree bal xaal qaado annaga xaal ku siga hoodo iyo hooyana waxaan leeyahay dee somalilandti iyo wixii aynu walaaqanaynaba waa taasi samiriyeyban
si aad uga heshid macluumaad kale.